ده مقدشو مانتا لغو سوحيري سيمينار لبعض شاها السعودي او ايسكا كاشانيين هاي اداها ايزا يحرونتا علمي باريستا يهورمرينتا آدنها كاس او لوغا هاد لي يكورنينتا كغيبغالكا سياسة ده هوينكا يردن ليرادا عبد الفتاح يوسف محمد او احمدها مشاريع ده يبرنامي جدا اي هاي ادا ايزا اياه شاقي انتو بركان لوغا دو دي سيدي ايدن ليرادا او غيب قادن لهايين سياسة ده يقابكا اي اولف القلي لهايين او لها دورشو ينك دالكا magacaygu waa Cabdi Fatax Yusuf Maxamed program officer ayaa anaa ahay ee runtii shalay maanta waxaan program qabaneeynaa aanu qabaneeynaa dhalinyarada ee xisbiyada ka tirsan ee kooxan soo kana mesh ila ay lixdan qofood dhalinyaro gaarayo waxaan ka hadlaynaa kordhinta iyo ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka siyaasada ee runtiina casharadan ka bixineynaa waxaan kaga faa'iiday waxa ka mid ahaayeen sida dhalinyarada ugu qayb qaadan lahaayeen ee xisbigooda sida campaign-ka u sameyn lahaayeen iyo sida ay u sameeyaan lobbying sidoo kale ayagana dhalinyarada qaybta haweenka aad iyo aad ayaan maartu ugu dhiirigelinay waxyaalo badan ay ka faa'iideen shalay maanta intuu socday ee 2012-ka runtii aad iyo aad ay u intersegreenayaan ayagoo nagu xilcelinayeen in mar walba loogu celiyo ama mar saddexaad ama mar afraad programkana wuxuu aad iyo aad u socday si habsami leh asagoo loogu talagalay waqtigiisa uu bilaawday wuxuuna ku dhamaaday waqtigii loogu talagalay ilaa 4:00 galabnimo 4:00 barka dhankooda dadkii ka qayb galay seminaarka ayaa sharaxay waxyaabihii ay faa'iideen intii uu seminaarkan u socday magacaygu waa Ikraan Shire waxaan ka mid ahay dhalinyarta baasbeeshinka ka qayb qaadanaysay seminaarkan runtii wuxuu ahay seminaar aad u xiiso badan seminaarkan oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaay dhalinyarta iyo women youth and women soo marka waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan aan kula noqon karno waddankeena hay'adda ICN way ku maadsan tahay qaabkii ugu sameysay tobarka waan uga mahadnaqaynaa dadka dhalinyar ahaan ama special haween ahaan maanta waxaan noo iftiimisay iftiin mugdi wax badan oo mugdi nooga jiray inaan iftiinkeeda ama wadadeeda saxda aan helnay soo sidaa darsi waa maasintiin xibsiga waxaan ka socdaa soobit oo ku magac dheer soomaaliya Somali Women Peace Development and mashruucan 2 days uu socday and waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo and I'm from Kenya mashruucan aan u imaaday inaan ka qayb galo aadan ugu farxay and waxaan ka faa'iiday knowledge badan and waxyaabo badan oo iga maqnaa waxyaabo badan oo maskaxdi ka maqnaa igu soo dhiirigeliyeen aan ka bartay waan ugu mahadcelinayaa asxaabta ka soo qayb gashay ee mid kale ee dad wax barana ku jira meeshan dad wax barteena ku jiro dad ku xabaran way ka faa'iideen at least waxa jecelahay mar labaad inuu lagu soo celiyo aniga waa Cabdisalaam Cumar Ibraahin kana mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay seminaarkan ay qabanayeen ISA runtii waxaan ka faa'iiday waxa aad u weyn oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka sidoo kale ciwaanka laga hadlayo oo ah youth participation ka ama ka qayb qaadashada siyaasadda ee dhalinyarada runtii waxaan ka faa'iiday oo aan ka bartay barriers-ka ama caqabadaha hortaagan dhalinyarada oo lagu falanqeeyay halkan sidoo kale professoradu waxay halkan ay ku sheegeen sida loo gudbi karo in dhalinyarada la siiyo encouragement sidoo kale waxyaabo badan oo waxaan ka faa'iiday in halkan lagu soo koobi karin oo ku saabsan sidii dhalinyarada kor loogu qaadi lahaa ka qayb qaadashada siyaasadda waana mahadsantiin Yusuf Cabdullaahi Goob Joog السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعد عندنا لذا وحنا كنا ولا يسويرن. ترانس في جالكسي وحاجة عاوزة إن السكان حد حرير في عن أنا جا أصحابتي إيو والد كيجا. ترانس في جالكسي وحنا أضرت يصير أوسه ليه هي يصير أود خسبة ليه هاي.